qasaaraha iyo waxyeelada kala duwan ee uu geystay roobkii lixaadka lahaa ee ka da'ay magaalada Burco habeenimadii xalay ayaa sababay in qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Burco ay ka cawdaan dhibaatooyin soo gaadhay guud ahaanba meelaha ay deganaayeen. Halkani waxay ka mid tahay meelaha uu roobku soo gaarsiiyey qasaaraha, waxaana si toos ah u go'ay godweyn kaasi oo khatar ku ah dadka kala duwan ee xaafadaasi degan. Warbaahinta la hadlay ayaa baaq u diray xukuumadda Soomaaliland iyo sidoo kale dowladda hoose ee degmada Burco in wax laga qabto godkan weyn ee ka go'ay xaafadda dhexdeeda. waxaana ka mid ah hadalladu waxaan nahay dad danyara ayaa markii hore meesha deganaa oo aan itaal fiican lahayn. dowladda hoose waxaanu la xidhiidhnay 10 jeer ka badan inta aanu tagnay. waxaanu tagnay xogayaha dowladda hoose, mid walba dhan waxay nagu yidhaahdeen ma biyihii yaraayaan oo anagu soo faruuray ayaa maxay ahaytay wax idin yeelay. waxayna yeelaana waa aragtaan wax weyn. waxa la yuhunuhunuyna hadal maaha, himbiriirsina wax arag maaha, imbihiina wax ku aragtaan waa taa. qaxoonti baanu nahay, xalay labadiisaanu isu taagnay baanu u taagannahay. siqiir iyo kabir inta aanu leegnahay dhammaantayo sida aanu tubanahay waa aragtaan. guryahayagii waa aragtaan, boolaha ka dilaacay waa aragtaan. dee waxa weeyaan xaajadayadu maanta waxa weeye eelka kii dhigay wergootoy, golaha deegaankii aanu dooranay ayaa dhammaantood annaka maanta sidaa noo galay. halkaa aanu joognana iyaga ayaa na fadhiisiyey. waxaan ku dhuumadu isku mid maaha, qaar waxaystaana way jiraan, qaar dan yarina way jiraan. xoolahayagii baa galay lacag $2,000 aan ka yarayn baa waxaan ku dhu qof kasta si ha looga soo qaaday laga soo qaaday oo halkaa gashay. halkiina waa hoosha waad aragtaan sida u duntay qaabkeeda waa aragtaan. xaafadana inay meelad hore ugu tahay xildhibaano ka mid abaa yimiyo yidhi waanu samaynayna waa buuxinayna laba xildhibaano ka mid ahoo ka qaybsan golaha deegaan ka mid ah ina muraadna waa loo tagay wuxuu saddex meelood oo meel ahaan bixiya. marka ninkii injineerka lacagta la siiyey wuu iska tegay, ma soo noqon xildhibaano dib ugu noqon. wax markii laba meelood oo saddex meelood oo laba meelood bixiya laga sida awoodeed baan dabeetana anagu hooshi iska hooshi lacag baa gashay adigu $2,500 $2,000 meelaha gaari oo waxaanu ka dhignay dib waanu buuxinay gebigeeda meesha way buuxday oo dhul bay ahayd. haddeerna way idiin muuqataa maayirka waxaan leenaa inaad hoosha wax ka qabatid oo si dhaqsaa wax uga qabatid. waad aragtaa meeshii waxa qaadatay daaradii reerka, waxa qaadatay guryihii, biyahana wuxuu ka soo jeeday howlaha guud. anagoo 10 odaya ayaanu gobolka ugu dirnay oo aan laba ahayn oo aan saddex ahayn. guddoomiyuhu gobolku wuxuu nagu jawaabay cagafyada shidaal ku shubto wadooyinka iska saara. dowladda hoose ay geysatay xogayaha saaka waanu tagnay, wuxuu yidhi waxqabashadeeda berri baanu wax ka qabanaynaa. waxaan u sheegaynaa madaxweynaha codsiweeye waa aanu ka hadlay halkan ma joogaan maamul gobolka xukuma. dadka masaakiinta aan iyagu hoteelka waaweyn lahayn nooc walba leh waxaa ku dhacday ma garanaysaa daaradahoodii iyo dhulkoodii hantidoodii ina ay ma garanaysaa dee dooxaasi qaatay. maamulka dowladda hoosena lala xidhiidhay waxna aanay hara uga qabanin wixaanu qabsanayna oo iminka ma garanaysaa daadkana qaatay. marka waxaan leenahay si deg dega mahna laga soo gaaro meeshan. haddii kale anagu dee halkaa waan goyn karaynaa inaanu jarno garoonka halkaa ishiina biyaha lasoo goyaya maa ummaddan agooma iskugu jira danyarba iskugu jiraan waa inad si deg degaad wax ugu soo qabataa. raxmadda ilaahay keena lagu soo faruurayna waa inaad si deg dega amariya usoo siisaa koolaha deegaanka. kanaan taagannahay waa dhibaatada ay ka cabanayaan dadka degan ee xaafadani islamarkaasina khasaaraha uu soo gaadhsiiyey roobkan, iyagoo eedeymaha bulshada xaafadani degana ay u jeediyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Burco. waxaana goobta deganaa qaar ka mid a qoysaska xalayta ka barakacay islamarkaasina halis ay gashay noloshoodii. maxamed matan gabelaxeer yal tv